السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوتي عاش قيمة بدن كلنتي وناس نكون سرد هذا برنامج كان لايف ترانسفي أبديت وأنكو سوق هذا الشيء كوين كلام ما حنت السوق يروك التاج ما دام السوق يرو فرنيا السوق على تنكو حاكر الدون دذال حقن أي وذان فضلا دعوة هذه أتي صاحب نوع عصب جنال كي سبسكرايب صار لايك يشير يكومنت كامر نو حمر كوات كوب الله وانا ورسمي دعوتي عاش قيمة بدن إيريك غارسيا وعيران كترسون كوحدة برشلونة وحونا قلن كو دوغشي شان سنة صدوك لاتن عيران كان اسبانيش كحوكو فرعسين وغدمان تي ديب نوغو صلابتي حالة اللماسية داوادي عاشق ما بدن كان والاباتن جيروح وساق سيوتي كوحدة مان سيتي وأودي دي كونتركت عصبين أصيحة كوحدة بارشانة وحيا ديهن دبعان كان واعياريها مستقبل وناكسن له صدوك لدبعان سنة دبنا كوحدة عاوين كرو ودافع عادي دوتي وناكسن كاسو كوها بون استهلك أما قابك كوحدة بارشانة وعيارتكو بدا وحو أهان جري كابتن كدبعان هيرار كردوان حيرادة لماسي سومري انت بدن حيرين جرنا مركز الدحاد وحونا دبعان داوان جري أو جعلا إنو مرة وددي أي مرين كارلوس بويل جراد بيكي إيها فيرماز درانو سادرتي بارشانة وحيا ديهن ويلكم باك سو لابو إيريك غارسيا waa ugu dambeyntii kooxda koowaad ka soo muuqan doona ciyaarahaankan dabcan heshiiska saxo ku ag June 2026 waxay kooxda Barcelona dul dhigeen lacag gaaraya 400 milyan oo euro in lagu jibin karo Eric Garcia kooxda Barcelona waxay dabcan warbaahinta soo hordhigi doonta oo uu la hadli doona ama garoon Camp Nou ka soo muuqan doona maalinta Khamiista ee saacadda geeska Afrika markay tahay 3:00 bargarnimo xilliga geeska Afrika ayuu dabcan qaban doonaa shir jiraa'id oo wiilkan kaga hadlaya ku soo laabashada kooxda Barcelona hadda ka hor asagoo yar uu ka tagay kooxda Barcelona wuxuu ku biiray kooxda City ama Manchester City soo barbaariyay markay kooxdu kuwaad dabcan ku soo dareen oo uu noqday ciyaaran isku filan wuxuu qaatay go'aan ku aadane ku laabashada kooxda Barcelona ugu dambeyntiina Barcelona si bilaash ugu salaad maadaama qandaraaskiisa Man City uu soo ilaaday Garcia waxay u arkaan kooxda Barcelona inuu yahay shaqsi ku haboon Gerard Pique inuu bedeli karo waxa la og yahay hadda ka hor 2008 in dabcan kooxda Barcelona Gerard Pique ee ka soo qaatay Manchester United asagoo wiil yar ah ugu dambeyntiina dabcan kooxda Barcelona wuxuu u adeegaa in ka badan 10 sano oo uu guulo taariikhi la gaaray marka hadda 20 jirkan gacanta ku soo dhigan Garcia waxay ka filayaan guulihii hoggaankii uu qaatay Gerard Pique oo kale inuu qaato mustaqbalka fog daawadayaasha qiimaha badan halkaas markay ay sheekada maraysa kooxda Barcelona qaabkee ay ku soo geli kartaa xilli ciyaareedka cusub ayadoo lagu salaynayo kooxda inuu sii joogi doono Ronald Koeman sidoo kale dabcan ciyaartooda bilaash ku imaaday hadda la hubo waa Garcia iyo Sergio Kun Aguero ka soo qaateen kooxda Man City sidoo kalena kooxdan waxaa bilaash ku imaanayaan Memphis Depay oo dabcan qandaraaskiisa Olympic Lyon dhamaaday iyo ciyaaranka lagu magacaajiyay Wijnaldum oo asagana heshiiska shaqsiga la gaaray Barcelona qandaraaskiisa Liverpool oo soo ilaaday marka daawadaash qamada shabakadaha kala duwan haatan waxay soo bandhigaan sharax ku dhisan kooxda Koeman oo sii joogaya iyo afartan ciyaartooy bilaash ku imaadeen sidee ayay noqon kartaa kooxda Barcelona lineup-ka ku soo galays xilli ciyaareedka cusub 2022 oo bilaaban doona hadduu Alle idmo bisha Agosto waxay noqon doontaa Ter Stegen goosha inuu geli doono difaacadu waxay noqon doonaan Garcia Lenglet BK ayaa dabcan saddexda gadaal ciyaari doonaan halka Alba iyo Sergio Justin noqon doon labada garbood maadaama Koeman Ferguson ama shaxdan aad iyo aad kooxdiisa u hirgashay sida sanadkan 2022 loo soo galay waxaa la Koeman hadduu kooxdu sii joogo systemkan uu sii wadi doonaa qadka dheer waxaa geli doonaan Dion oo kooxda hore u joogay iyo Wijnaldum oo kooxda ku cusub taasoo ay ka dhigantay marka Sergio Busquets inuu weyn doono dhanka weerarka waxay noqon doonaan Messi Aguero Depay waxaa meesha ka bixi doonaan dabcan ciyaartooda kale ee Dembele iyo sidoo kale Griezmann iyo Salemada Pedri waa formationka hadda u badantay inuu ciyaari doono ninka lagu magacaabo Koeman hadii kooxda loo daayo saddexda weerar waxay noqon doonaan Messi Aguero Depay ayadoo sidoo kale dabcan la assume gareynayo ama dabcan loo qaadanayo in Messi kooxda uu sii joogi doono contract cusub uu sii hayo doono sida u badan tahay saa darteed 5-3-2 formationka ayuu adeegsan doonaa Koeman aragtidiina ka dhiibta marka shaxdan Barcelona xilli ciyaareedka dambe la soo shirtigi doonta ayadoo lagu saleeyay dabcan 4 saxiix bilaash kooxda imaanayaan iyo joogitaan Koeman iyo sidoo kale Messi wadayaasha qiimaha badan qodobada kale sports kan soo qaadan karno waxaa qayb ka mid ah Biyanaj waa ka dhab wuxuu dib ugu laabanaa magaalada Torino gaar ahaan kooxda Juventus 4:00 saac koor shabakada caanka Tutti Sportivo waxay soo daabacday ciyaarahan uu la xiriiray macallin Max Allegri oo dabcan hore waqti fiican ku wada qaateen kooxda Juventus dhawaan ayaa Allegri loo dhiibay kooxda Juventus Allegri wuxuu ka ballan qaaday Biyanaj xagaaga inuu ku soo celin doono Allianz Stadium Bosniankan wuxuu ku dhiban yahay kooxda Barcelona ciyaarahan teedanaasan wuxuu diyaar u yahay inuu Allegri koox shaqeeyo ku tilmaamo waliba inuu la mid yahay ama ugu jira booska abiiso kale maadaama waqti fiican ku soo wada qaateen kooxda Juventus 31 jirkan dhibaatada ugu weyn qabsatay waxay tahay wuxuu waayay kalsooni ama amnaad ku aadan macallin Koeman saadirtay xil ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 19 kulan kaliya kooxda Barcelona uu ciyaaray oo 6 kulan kaliya ku soo bilaabay macallin Koeman kulamada kale beddel ku soo galay waxaa la ogaa xagaagii hore in Biyanaj dabcan kooxda Barcelona ku qaateen 15 milyan oo bon bilacsiga ama nacalna Arthur Melo ayaa qaateen kooxda Juventus oo lagu qiimeeyay 6
lixdan iyo lix milyan oo boon. Hadda waxaa labadan ciyaartoyba xaalad isku mid ah ku sugan yihiin, labada kooxood ee ku biiray ma aysan caawin. Marka Bianage gacan u taago, wuxuuna haatan barya macalinka cusub Juventus Allegri kooxda inuu ku soo celiyo. Macalinkan wuxuu kooxda weydiisan doonaa farsamo ahaan in laga shaqeeyo qaabkii loo soo celin lahaa Bianage, sida haatan Kalshi markaata ay daawaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan qodobada kale sportskan soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Marshalla wuxuu damaanad qaad ka helay maamulka Madrid oo ku aadan inuu sii joogayo kooxda xilli ciyaareedka cusub 2022-2023 kadib markii uu soo bandhigay funaanada kooxda Madrid ku dagaalgali doonta ama dabcan ay la imaan doonta xilli ciyaareedka cusub. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan daawadayaasha qiimaha mustaqbalkiisa ay carar shaki xoogan la geliyay maalmo koor waxaa la soo xiriiray kooxda Fenerbahce oo dabcan dalab u soo direen si uu geeyo ninkaasi Turkish Super League. Qandaraaska kula jira Madridna waxaa ka harsan 12 bilood oo qura, laakiin hadda Marshalla labada dhacday ugu dambeysay oo dabcan lagu arkay ciyaaryahankan waxay ka dhigantay Madrid inuu sii joogi doono. Wuxuu hadda soo bandhigay funaanada maaliyadda Madrid ee ku ciyaareyso xilli ciyaareedka cusub. Sidoo kalena waxaa kaga horeysay madaxweynaha kooxda Madrid Florentino Perez inuu ninkan maamuus u sameeyay kadib markay isla soo bandhigeen funaanada ay ku qoran tahay kulamada uu ciyaar Marshalla kooxda Real Madrid oo gaarayaan 528 kulan. Sidaas wuxuu ku noqday Braziliyanka taariikhan ugu safashada badan kooxda Los Blancos, wuxuuna ka tilaabay Roberto Carlos oo hal kulan dheeraaday. Sidoo kale tan Marshalla haatan 31 kulan waxaa ka badan Karim Benzema oo u ciyaara kooxda Real Madrid 509 kulan. Taariikh ahaan Benzema waa ajnabiga ugu safashada badan kooxda Real Madrid. Sidaa darteed ciyaaryahanka Marshalla haddii uu sii joogay xilli ciyaareedka dambe wuxuu ku taamaya inuu gaaro iskoorka u yaala Benzema, inkastoo dabcan ay ku adag tahay sababtoo ah saddex jirkan si joogto ah uguma ciyaaro kooxda Real Madrid, halka dabcan markii la fiiriyo Karim Benzema si joogto ah u ciyaara kooxdan. Qodobada kale sportskan soo qaadan karna daawadayaasha badan waxaa qayb ka ah golayaha lagu magacaabo Gianluca Donnarumma, waxaa dabcan talo ku filansiiyay ama la taliyay macalinka xulka talyaaniga hogaamiye Roberto Mancini oo u sheegay Donnarumma in yuurada bilaabashay ay ka harsan tahay 10 maalmood. Wuxuu dhahay fadlan mustaqbalkaaga ciyaarad xali. Golayaha Milan waa iska fasaxeen, qandaraaskiisu wuxuu ku egyahay 30 June oo maanta kow ah. Sidaa darteed Milan waxay dhahay meel alla meesha rabta ay aadi kartaa, waxayna beddelkii soo qaateen golayaha lagu magacaabo Mike Maignan oo ay Lille ka soo qaateen. Sidaa darteed macalin Mancini wuxuu u sheegay Gianluca Donnarumma in dabcan mustaqbalkiisa ciyaarad uu xaliyo kahor dabcan intuusan yuurada bilaaban, waxaana haatan horyaalan golayahan dalabaad kala duwan oo kaga imaadeen Juventus, Manchester United, Chelsea, Paris Saint Germain, Barcelona iyo xitaa kooxda Roma Jose Mourinho hogaamiyo oo dalab haatan usoo direen. Shabakada Lagazeta dello Sportivo waxay daabacaysaa Gianluca Donnarumma kooxda ugu dhow ee qaadan karta asagana uu rabo waa naadiga Juventus, laakiin weli waxaa la isku fahmi lahaa farsamo ahaan ninka mushaaraadka u baahan yahay iyo wakiilkiisa Mino Raiola lacagaha dalal ahaan uu doonayo. Marka Juventus waxay u talagaleen golayahan 6 milyan oo euro inay siiyaan, halka dabcan asagana uu doonayo 10 milyan oo euro. Sidoo kalena waxaa la sheegay ku dhawaa 5 milyan oo euro waxaa doonaya wakiilkiisa Mino Raiola, waana arinta adkeynaysa dabcan si sahlan ciyaarahan koox in ugu biiro. Laakiin macalin Mancini wuxuu u sheegay Donnarumma mustaqbalkaaga ciyaarad xali, sidaas ay ku qurux badan tahay yuurada inaad ciyaartid adigoo og kooxda aad dabcan u ciyaari doontid xilli ciyaareedkan ugu soo foolan. Daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Liverpool ayaa la sheegay haatan inay ku soo bireen loolanka lagu jira ciyaaranka lagu magacaabo Lautaro Martinez, waa 23 jir oo Inter Milan ka tirsan tan iyo xagaagii 2018. Wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican labada xilliyeed ugu dambeeya, in ka badan wuxuu dhalshay 40 gool. Inter Milan wuxuu ka caawiyay xilli ciyaareedkii dhawaan soo idaada ku guuleystay horyaalka talyaaniga, laakiin haatan shabakada Guardian waxay leedahay Inter Milan dhibaato dhaqaale haysato, sidaa darteed Lautaro Martinez suuqa soo dhigan waxayna ku doonayaan ku dhawaa 80 milyan oo euro. Macalin Kloppna wuxuu maamulka Liverpool ka dalbaday suurtagalnimada lagu keeni karo ciyaarankan in dabcan laga arinsado. Liverpoolna haatan waxay ku soo bileen loolanka ciyaarankan lagu jiro, sida haatan The Guardian ay daabaceyso. Dhinaca kale qodobada kala soo qaadan karan waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan oo haatan in muuqda ciyaaranka lagu magacaabo Pedro oo English Premier League dabcan mar dhaweed ka tagay kooxda Chelsea ka tirsanay, laakiin xilli ciyaareedkii dhawaan soo ila Roma waqti fiican ku qaatay. Hadda waxaa la sheegay saddex jirkan wuxuu dib ugu soo laabanayaa English Premier League xilli uu dalab ka helay kooxda Everton. Kalshi markaa waxay daawaceysaa macalin Jose Mourinho uma baahna ciyaaranka lagu magacaabo Pedro maadaama uusan ka mid ahayn ciyaartooda raacashada leh. Sidaa darteed Carlo Ancelotti oo kooxda Everton hogaamiyo ayaa dalab u diray Isbaanishkan way arag ah si uu Premier League uusan celsho kana faa'iideysto. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester United oo dabcan qalqaalo xoogan ugu jirta daafaca lagu magacaabo Julius Condo oo ciyaara Sevilla, 22 jirkan Faransiiska haatan waxaa la sheegay waxaa ku soo biirtay kooxda Barcelona oo ayadana ka go'antay gacanta inay ku dhigaan. Sida haatan Mundo Deportivo ay daabaceysa Barcelona waxaa ku adkaatay lista ciyaaranka lagu magacaabo Delight oo daafaca kaga ciyaara Juventus si xulka holan. Sidaa darteed waxay u soo wacdeen qaadashada Julius Condo. Marka haatan Mundo Deportivo xilada United oo kaligeed ku had qaadashada Julius Condo waxaa kula soo biireen kooxda Paris Saint Germain, waxayna u arkaan Barcelona badalna u noqon Kunde ciyaaryahanka lagu magacaabo BK, balse culayska ugu weyn jira waxay tahay kooxda Sevilla agaasimaheeda Monchi. Wuxuu sheegay hadii uu baxay Julius Kunde inay dul taalo 70 milyan oo bon. Lacagahaas marka lama oga hadii Barcelona ay bixin karaan saameynta dhaqaale xuma kooxdan isto la ogyahay. Sidoo kale tan Manchester United xitaa way ku adagtay in Julius Kunde haatan 70 milyan oo bon ay kasoo bixiyaan.
dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Chelsea gabi ahaanba waxay ku gacan seereen dalabka ka imaada naadiga Newcastle oo ku aadan Tammy Abraham ama in lagu siiyo. Chelsea waxay sheegeen 33 jirkan hadii uu baxay inay dulta la 40 milyan oo pound sida haatan Telegraph ay daabaceyso. Shalayto waxa jireen warar kala duwan soo baxay ku aadan Newcastle inay dalbatay labada ciyaartoy Chelsea ka tirsan waa Tammy Abraham iyo Billy Gilmore ama in lagu siiyo, laakiin Blues ku gacan seereen waxay dhahayaan hadii Tammy Abraham uu baxay kaliya toosa loo iibina ciyaarahan waxa dulta la haatan 40 milyan oo pound. Isla wararka Chelsea waxa qayb ka naadigan haatan duulan xoogan waxay ku qaadeen kooxda Inter Milan ayagoo doonay halmarna ka soo wada qaataan Lautaro Martinez iyo Ashraf Hakimi. Chelsea waxa lagu adkay Romelu Lukaku waxa loo sheegay baa inuu san ahayn saadirtay marka kooxdu hoggaamiyo Thomas Tuchel badalkeedu waxay diyaar u yihiin inay Inter Milan kala xajoodaan labada ciyaartoy ee kooxda Nar Azzurro suuqa soo dhigtay waa Lautaro Martinez iyo Ashraf Hakimi oo wadar ahaan ay ku doonayaan ku dhawaad 150 milyan oo euro. Saadirtay haatan shabakadaha kala duwan Ingiriiska ugu horeeyaan The Mirror iyo sidoo kale shabakada lagu magacaabo FC Internews.it waxay daabacayaan Chelsea inay diyaar u tahay lacagaha kaashka u baahan tahay 150 milyan oo euro inay ku wareejiyaan Inter Milan kadibna hal mar ay ka soo wada qaataan Ashraf Hakimi iyo Lautaro Martinez. Aragtidiina ka dhiibta duulaanka haatan Chelsea ay ku qaadeen kooxda Inter Milan. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinkan soo qaadan waxaa qayb ka ah dabcan ninkii Mason Greenwood oo dhaawaca soo gaaray qodobkan dabcan transfer ma qusay, laakiin akhbaaraadka ciwaanada kubadda cagta qayb ka ah saadartay gabi ahaan wiilkan wuxuu isaga baxay tartanka yurada oo xulka Ingiriiska Euro 2020 qayb kaga ma noqon doono sida Manchester United shaaca ka qaaday Mason Greenwood. Waxaan leenahay soo kabasho degdeg ah, laakiin hadda waa official gabi ahaan wuxuu isaga baxay liiska ciyaartooda yurada ee xulka Ingiriiska matalan. Guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update ku soo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeyay arrimaha suuqa Yurub ka taagan. Intaas aan ku soo ilaalinayna fadlan fiirkeena ka dhiibta qodobada aan soo qaadanay. Hadii aad tahay saaxiib nagu cusub, janaalkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.